maamulka gobolka banaadir ayaa hirgeliyay xafiiska amniga caasimada tallaabada oo maamulka gobolka banaadir ku hirgeliyay xafiiskaasi ayaa waxa uu qayb ka yahay go'aannadii ka soo baxay shirkii amniga qaranka ee dhowaan lagu qabtay magaalada baydhabo xafiiska cusub ee loogu shaqayn doono arrimaha amniga gobolka banaadir waxaa xeragga ka jiray guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka banaadir xuseen maxamed nuur waxaana goobjoog ka ahaa furitaankii xafiiskaasi saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya cali maxamed maxamuud ayaa shaaciyey in maamulka gobolka banaadir uu yahay maamulkii ugu horreeyey ee fuliya go'aamankii ka soo baxay shirkii amniga qaranka ee baydhabo lagu soo gabagabeeyey ee ahaa in dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ay furaan xafiisyo lagaga shaqeeya arrimaha amniga inaan goobyo ka noqono xafiiskan amniga u qaabilsan gobolka banaadir oo ka jawaabahaya heshiiskii guud ee lagu soo gaaray baydhabo shirkii golaha guud ee amniga qaranka oo lagu heshiiyey in dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir si loo xiriiriyo arrimaha amniga meel walba laga furo xafiis amni oo lagu talagalay inuu xiriiriyo amniga iyo xasilinta guud ee waddanka marka waxaan isleeyahay xafiiska koowaad oo ama ka jawaaba waxay muujinaysaa marka gobolka banaadir inuu kaalintiisii runtii uu u taagan yahay fahamsan inay kaalintiisa marka horta waa hambalyeynaya gobolka kusimaha guddoomiyaha gobolka banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda mudane xuseen maxamed nuur ayaa ku dhawaaqay in xafiiska amniga caasimada uu maamulka gobolka banaadir hirgeliyey looga shaqayn doono dardargelinta arrimaha amniga qaranka iyo kan gobolka banaadir wuxuu noqon doonaa secretarial office ka shaqeeya horumarinta dardargelinta amniga gobolkan iyo guud ahaan kan qaranka waxayna la shaqayn doonaan amniga qaranka uu leeyahay xafiiska amniga qaranka oo saaka haddaan furayno waxa uu ku caawinayaa golaha amniga qaranka iyo xafiiska amniga golaha amniga gobolka iyo golaha amniga qaranka wuxuu ku caawinayaa in laysku duba rido lana dhiirigeliyo lana dardargeliyo howlaha amniga ee ka socda gobolka banaadir waxaa noo qorshaysan hadaana gobolka banaadir in gobolku uu hoggaankii uu lahaa uu ka qaato hogaamiyana arrimaha amniga ee lagu xasilinaya magaalada sidaa la socotiin waxaa maalmihii ugu dambeeyey bilihii ugu dambeeyey xoogga la saaray in amniga caasimada la siiyo mudnaanta koowaad dowladda dhexana ay runtii ay juhdi badan ku bixisay waxaa hadda la soo gaaray iyadoo dowladda waxay kaashanayso gobolka banaadir in gobolka banaadir uu qaato hoggaanka xasilinta iyo amniga caasimada dalka cabdixasiis ibraahim axmed okay tv ga universal magaalada muqdisho